أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع سبتاي مع السند كسر دوادة ورك صبحني مي أعلن سيدي ميديا فضلاً نضان نقوع سبتاي سبسكرايب ساركم ميل كفرد دا ورر كي قدن بيه وصبحني مجمعا وخذ بحساسي هي نصر سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية وررركي قدن بيه برنام بيحي لفيلي يأني ما انتكد عام قادة مقدشي وررركي لغو قادي مدحذي هوري اي قرنكا حساهاتي وررك ردونا يا كسو بحيا شيخ شريف شيخ أحمد او يري فرماجة ايا وررر وسو قادي حسن شيخ ايا يري فرماجة ايا وررر وسو قادي سلام ركاسين وررركي قدن بيه يا كسو بحيا حساهاتي هدي ام كهر ريو برنام بيحي مقادة مقدشو ايا وحال شيخ ايا إلا امي كينو سند عناسا اهاتي ودك madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday iyo saraakiisha amniga ay gabi ahaan bixireen asa ahaatee warar iminka soo dhacay ayaa sheegaya in halkaasii dad badan oo shacab ah laga celinayo wada kasta oo soo gasho daljirka daasoon ciidamada ilaaliya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ilaa iminka Soomaa aadin daljirka daasoon asa ahaatee qaban qaabo xoogan ayaa ka socota halkaasii laakiin dawladda ayaa gabi ahaanba wararka ama warbaahinta tooska u soo dibinaysa waxa ay sheegayaan in ciidamada wada kasta oo soo gashay xiraan hasa ahaatee lama oga sida ay barnaamijaasi u dhici doono laakiin wararkayna xigayaan ku soo tabin doonaa marka oo sida u furmo barnaamijaha aan ku horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in weerar xal lagu soo qaaday hotel ay degan yihiin isaga iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo amray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo warbaahinta si toos ah xal u hadlay waxa uu yiri waxaan ummada Soomaaliyeed u cadeynayaa in weerar galdaro ahay ay nagu soo qaadeen dawladda Soomaaliya iyagoo ku soo duulay hoteelka Maayida oo aniga iyo madaxweynihii hore Soomaaliya oo aan deganahay waxa uu intaas ku daray weerarka waxa amray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo doonaya in uu nacaburiyo xoogna uu ku muqooniyo shacabiga Soomaaliyeed ee doonaya inay aragtidooda u dhiibtaan si nabad ah hadalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waafaqsan mid isna ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya agagaarka daljirka daasoon ayaa sheegay in uu istaagay dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha isla markaasina aan la ogeyn sida uu suuragali karto in halkaasi barnaamij xoogan uu ka dhaco sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku soo qaadeen hotel Maayida oo ay degan yihiin isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh oo si toos ah u soo galay warbaahinta ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in madaxweynaha xilkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daadinayo dhiig shacabka sida uu hadalka u dhigay haddana uu diyaar u yahay in halkaasi uu dhiig kala daadiyo waxa uu yiri ciidanka dowladda ayaa weerar nagu soo qaaday hotel Maayida aan ku sugannahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ila joogay waa nasiib darro aad u weyn madaxweynaha xilligii uu dhamaaday inuu iminka dhiig daadinayo iminka faraha kula jiro hase ahaatee dhinaca kale waxaa hadlay ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu yiri dhowr bil ka hor ayaan arintan oo kale ka digeynay isla markaasina maanta ayay taagan tahay ma fiicna ayuu yiri in xukunka la isku dhajiyo xukunka qof jecel ama isku dhajiyo sidaan ayay dhashaa ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa asigana si toos warbaahinta ula hadlay waxa uu yiri Farmaajo waxa uu ku soo duulay madaxdii hore ee qaranka isla markaasina waxa uu doonayay in gabi ahaanba halkaas uu ku dilo laakiin uu suurgali waayay dadkii dhintaalaha u naxariisto taasi lagama yeelayo shacab uu maanta ayaad janis haysataan u soo baxa qadiyadiina ninkani waa uu isdhiibay waa qabqable waa dagaalyahan dhiigyo cab weeyaan dad kama naxayo ninkii u dhiibay kursiga iminka uu ku fadhiyo mar haddii uu weerar ku soo qaaday ma shacab ayuu ka cabsanayaa sidoo kale geelle musharax geel ayaa halkaasi ka hadlay waxa uu yiri Farmaajo ayaa ugu talagalay in uu dilo xalay madaxdii hore ee qaranka isla markaasina raggii u dhiibay kursiga iminka uu ku fadhiyo ayuu weerar xoogan ku soo qaaday qorshihiisa wuxuu ahaa inuu dilo laakiin taasi ma dhacaysa ayuu yiri mana cabsi geli kariyo laakiin waan dili kariyaa ha ogaada ayuu yiri waan soo bixinaa waana soo banaan bixinaa shacabkana ha yimaado hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa iminka soo baxaya wadooyinka soo gala daljirka daahsoon ayaa haawanaya dad shacab ayaa lugaynaya isla markaasina gawaari aad u waaweyn ayaa la arkayaa ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay hase ahaatee haddii aan dhinaca kale ku wareego dowladda federaalka Soomaaliya xalay markii uu dagaalkaasi dhacay durbaba waxay dusha u saartay ciidamada musharaxiinta wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay agagaarka daljirka daasoon ayaa sheegay in ciidamada dowladda weerar lagu soo qaaday waa sida uu hadalka u dhigay hadalka Xundube ayaa ka duwan kan mucaaradka oo ahaa in ciidamada dowladda ay weerareen hotelka Maayida oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed
iyo sidoo kale gudoomiyaha hore baarlamaanka Sharif Xasan Xundubey ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri maleeshiyad hubaysan ayaa xalay saacadda markay ahayd kowdii habeenimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho sargaal u hadlayay maleeshiyadkaasi ayaa caawa fiidkii ayuu yiri ama xalay fiidkii hore warbaahinta u sheegay in ay weerar ku yihiin xarumaha dowladda isla markaasina ay qabsadeen qaybo ka mid ah Muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay Mr. Xundubey ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay warka kadib galeen heegan buuxa ayna iska difaaceen weerarka sida uu hadalka u dhigay waxa uu yiri Xundubey waa ay ka guuleysteen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday faahfaahinta weerarka nagu soo qaaday gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa aad ula yaaba markuu yiri wasiirka amniga muuqaal ayaan ka daawanay ciidamo maleeshiyaad ahay oo dhahayo meelaha dhan ayaan qabsanayna hase ahaatee ciidamadayna difaacayay galeen ayuu yiri dagaalkana waxaa ku soo qaaday maleeshiyaadka sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee wararkii u dambeeyey ayaa iminka indhaindhaynina hase ahaatee weli waddooyinka waa xiran yihiin wax isku soo baxayna ma jiraan meel kasta gawaarida dagaalka ee khafulan ayaa lagu xiray dad shacab ayaa lugaynaya qof kasta su'aalo ayaa la weydiinayaa waxaa la leeyahay halkee u socotaa ciidamo aad u fara badan ayaa afarta jid ama jidad ka badan ee soo gala daljirka daahsoon gebi ahaanba lagu gooyey indhaha ayaan ku haynaa wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay haddii uu bannaanbaxa bilowdo ama madaxdii hore ee qaranka soo baxaan si toose ayaan u soo gudbinaynaa hadduu alla yidhaahdo Thank you.